issoo baxyo xoogleh ayaa waxa ay ka jireen dalka libiya iyadoo kuwa uga xoogga badan ee ugu dambeeyana ay ka dhaceen magaalada layidhaahdo terboog taasi oo ay dadku ku qamaameen dhismaha weyn ee baarlamaanka dhinaca kalena ay dabqabadsiiyeen waxaa la arkaya qiiq aada u fara badan oo samada isku shareeray iyo weliba iyagoo taayerada ku gubaya bannaanka baarlamanka waxaana ay dalbanayeen dadkaasi magaaladaasi iyo magaalooyinka kaleba in si deg dega doorashooyin looga abaabulo oo looga qabto waddanka liibiya arrinkan isagaah waxa uu noqday mid horseeday deganaasha la'aan ka imanaya shacabka iyo dadka rayidka ee reer liibiya oo muddooyinkii ugu dambeeyaba dhibaato xoogli ay haysatay arrimaha iminka kiciyey in dadku ay soo baxaan baarlamaanka ay ku qamaamaan dab ay qabadsiiyaan waxaa lagu sheegay in korantadu ay si joogta uga go-do dhulkaasi qiimaha wax lagu kala iibsado oo kor u kacay iyo weliba culaysyo kale oo yimid oo ah dhinacaa siyaasadda oo la isku mari layahay wadanka liibiya wararka libiya ka imanaya sida magaalada tribule waxa ay sheegayaan banaanbaxyadu inay joogto yihiin iyadoo dalkaasi oo horay barwaaqo uu ahaa maanta uu u muuqdo midaan ka faa'iidaysan tan iyo intii dhibaatada laga bilaabay labadii kun iyo koob iyo toban oo halkaasi xukunkii laga tuuray madaxweynihii dalkaasi ee muddada dheer talada hayay corneyl mocamar alkhadaafi wararka ugu dambeeya waxa ay sheegayaan in dowladda ku meel gaarka ah ee la sheegay in loo dhan yahay ee jamciyadda qurumaha ka dhexaysa ay taageerto ninka madaxda kaax cabdulxamiid beyba uu taageeray arrinka ku saabsan in si deg dega doorashooyin loo qabto si deganaasho siyaasadeed dalkaasi looga abaabulo wakiilka jamciyadda qurumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan dalka libiya stephani williams ayaa isaguna shaaca ka qaaday inaan loo baahnayn culaysyo xoogle iyo in dhibaato la abuuro balse ay tahay in loo darbado oo loo diyaargaroobo doorashooyin in la qabto in laysu soo baxo baarlamaanka dablaqoodsiiyo waxa ay ka dambeysay maalin markii wadahadalkii magaalada janeeva ee kooxaha kala duwan ee reer libiya ay ku dhammaadeen iyadoo is afgarad buuran aan laga gaarin taasina ay keentay saluug xoogleh oo halkaasi ka dhacay dalka libiya waxa uu ahaa dal barwaaqo ah oo xagga caafimaadkii waxbarashada ay lacag la-aan yihiin waana waddanka mid a wadamada ugu qaniysan dhinaca saliida laakiin culays xooglehi u yimid tan iyo intii gaashaan buurta neto dhibaatadii iyo is soo baxyadii ay horseedka ka ahyeen ay laba kun kob iyo toban ka dhaceen wixay markaa ka dambeeyana barwaaqada dalka aan laga faa'iidaysan waxa kale o ay libiya u noqotay ehel culaysyo badan oo kaga yimid meelo kala duwan iyadoo mahaajiriinta ka yimaada afrika asiya iyo meelo kaleba ay dalkaasi kusoo dogaalaan ama ay yimaadaan si ay uga sii gudbaan qaaradda yurub marka hadaba la fiiriyo xaaladda murugsan ee dalka libiya ma aha mid quman iyadoo marka la barbardhigo dalka sida uu ahaa ee aada uga duwan tahay laakiin shacabka caadiga ah iyo qaar ka tirsan siyaasiyiinta iyo qaar kamida bulshada caalamkuba ay jeclaan lahaayeen in doorashooyin dhaba la qabto oo markaasi la ogaado cid la isku raacsan yahay inay horseed ka noqoto ama hogaamiyo dalka libiya waxa kale oo hogaamiyaha kumeel gaarka ee libiya uu soo jeediyey inay lagaa maarmaan tahay shuruucda dalka ka jirta dhammaanteed in wax laga bedelo oo weliba ay noqoto shuruuc cusub in dalka loo sameeyo si libiya ay noqoto mid ula saanqaada adduunka intiisa kale